madaxweynaha dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa markiiba waxa uu soo gaaray degmadaasi Hargeysa iyada oo ay hor socdaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee traffic la yiraahdo iyo madaxda gobolkaasi oo iyaguna la socday isla markaasina tilmaamo ka bixinaya sida dhulku uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa halkaas ku soo dhaweeyay madaxda degmadaasi Hargeysa iyada oo halkaasi ay ku sugayeen ururada bulshada ciidamada qalabka sida waxaan halkaasi ubax aad u qurxoon iyagoo qorto galay ubaxa kacaanka ee degmadaasi Hargeysa oo halkaasi saxiisa iyo kalgacal leh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaalle Siyaad u soo dhaweeyay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre intii uu joogay Hargeysa waxa uu ka furay garoon weyn oo caalami oo diyaaradaha ugu waaweyn adduunku ay ku degaan kaasi oo lacagtiisa ay ku baxayso 1 bilyan iyo 20 milyan oo shilinka Soomaaliga magaca wasaaradda awlaadu inaan maanta halkan ugu soo dhaweyno inaad bismilayso bilowgii garoonka cusub waxaan jeclaan lahaa garoonka cusub garoon hore ma jiro garoonkii hore waa baaba'ay wax lagu degi karana maa waa ogtiin garoon cusub oo caalami ah oo diyaaradaha adduunka kuwa ugu waaweyn ku degi karaan gobolka waqooyi galbeed magaala madaxdeedii inaan kugu soo dhaweeya sharafiya marka waxaan leeyahay Jaalle madaxweyne adigoo ku mahadsan iyadoo la fulinayo awaamirta ayaa saaka halkan waxaa diyaar u ah wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladdeeda inay bilaabaan hawl dhismaha cusub ee garoonka Hargeysa Jaalle madaxweyne iyo fiiranaantii ama firfircoonaantii argidihii iyo dhaqanka u ahaydeen oo ay nooga muuqatay taminay run ahayd shirka halkaa ku shirtanahay maaha nin beenbeen yani waxa weeye mid aynu ku dhisanayno aynaboor caalami oo aynu doonayno dayuuradaha kuwa ugu waaweyn inay ku soo degaan oo dibdib ama socod xawli dheer xawli adag xawli dheerka qoloba marka inaynu inagu iga tegay maalintii markaa aynu la gaarno aan ku dhagaano marka xigtaa wixii aynu horay wax badan baynu ku gaarno dadbadan waxay dareemayaan marka dadbadan odaadii kala finaala wani anaga